qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada bura ee xarunta gobolka togdheer oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee ariel ayaa ka hadlay golihii wasiirada ee xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo waxaanay shacabku u soo jeediyeen golahaasi dhaliilo halka qaarkoodna ay ku ammaaneen wasiiradaasi inay muddadii ay hayeen xilka ay ku qabteen dalka wax qabad la taaban karo waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan waxaan u arkaa u wasiiro le kaale inala xisaabtama madaxweyne aad ku soo celcelinaysa maad sheegindee madaxweynaha dalka laga doorto waa muuse qadaanu ku kulannay iyo wasiiradii horaanu hayn hore dalka ugamay dhicin kolleya wasiiradii maanta loo qadeeyey waxaan u arkaa inay yihiin kuwo qaranka meel kaga dhaca waayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bixi cabdi dharaar cad baa la doortay madaxweynihii hore ee somalilan silaanyo uu xilka ku wareejiyey waxay ahayd fariin cad in madaxweynihii hore uu ku wareejiyey talada laakiin wasiiradan maalinba maalinta ka dambaysa shareerka ku qabanaya magaalada hargeysa waxay ku tahay siyaasadda ugub ka madaxweyne mustaqbal ahaan haddaan aragtidayda ka dhibto wasiiradii shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waxaanu ahayn wasiiradii hore ay weliba sheegay in ay guddina samaystay ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan u cambaaraynaya waxa weeye waxay barteen dalkii iyo dadkii ay boobayeen ayay weli u sii haliilayaan waa alxamdulilahi rabbil caalamiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bixi cabdi hadduu kuwaasi uusan ku soo celin golihiisa wasiirada madaxweyne sida u canaad wax u maamushay waanu kugu hambalyaynaynaa wasiiradaa horena waxaanu leenahay ilmaad ee rayaal intii hore aad cunteen allah idiin calfo muuse biixina waxaan u sheegay wasiirada cusub ee la doortay wixii hore iska gudbo oo kale haddii la xisaabtan iyo yimaadaan iyo dabagala yimaadaan cid badan baa isnacaysa wixii dhacay dhece muusena dowladda gudmiye ka mid buu ahaa waxaan leeyahay kuwa dambe ha u shaqaynina sida wasiiradii hore la leeyahay waa laga cabanayaa oo hanti bay muusadeen la leeyahay ha u shaqaynina sidii muuse idiinu u shaqeeya u shaqeeya anigu wallahi waxaan arkaa dadada wasiirada horta inuu kala jabay kulmiyaanu arkaa waxaan u arkaa inay wixii xaraantii iyo munaafaqadii iyo boobkii ummaddu uu durba qarqarxay inay nimankii suuqa laba casha xamili kari waayeen baan u arkaa nimankii ummadda boobay ee dekedda cunay ee meel walba cunay ee hantidii qaranka cunay ee danta guud cunay inay maantana bilaabeen markii ay xukuumaddii dambe timi inay laba casha suuqa xamili kari waayeen nin baa xali hadlaya wasiiraha uu kuleeya dad baan ladaba hadlayo waa shiri sani wax lahaa dadka maxay u qabteen wasiiradii hore yaa la xisaabtamise haddaan unahay reebce weliba dhalinay reebce waxaan sheeginaa dhalinayna xukuumaddan hore iyo xukuumaddan dambe imika bilooto waxqabadka ay dalka uga qaban simal waa isaga dantiisa qabsanaya cidna lama xisaabtamin dadkana aad mishaarimaad ku wadaan xukuumadda cusubna waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato sidii kuwa hore wax u dhisan yaani kuwa noo dhisan wasiiradan hargeysa ku shirka ku qabtay ee yidhi guusha kulmiya annakaa keennay haddaan anagu reer burco wax allaaliya waxay qabteen oo ay xisbiga ku soo kordhiyeen ma jirto dadweynaha reer burco dhammaan umay kala hadhin xisbigaygaa soo saaray guusha inay afar wasiir ilahaan amban yaroo isku ururtay annakaa keennay ma jirto wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan guusha xisbiga guusha uu gaadhay madaxweynuhu ma aha guusha uu shakhsiyaad sheegan karo ama wasiiraha ama qof kale guul shacab qaran u dhaliyey weeye marka ninkale maanta guul baan sheeganaya horta been buu ka sheegay wasiiradana waxaan leeyahay horta wixii aad soo qabateen anagu waanu idin ogsoonay haddaan unahay shacabka somalilan iyo wixii ahaydeen dee maanta aqoonan idin kuma dhinna oo waanu garanaynaa inaad dad yacni hanta boob sameeyey sixiirbarra sameeyey waddanka halka gaadhsiiseen maanta waa ogtiid inaad gabataan mooye inaad maanta idigu shaacisaana meel tidhaahdaan waxaan weliba quudaraynaynaa xukuumadda cusub horta yacni waa idinku nacasnimo wasiiro badanoo waxaa ku jira luunsaday hantida qaranka aan aaminsanahay aniga iyo shacabka reer somalilandba intooda badane anuu haddaan nahay dhallinyarta aqoonyahanka dhallinyarta ahaa xukuumadda axmed silaanyo wax badan way qabatay laakiin anigu waxaan isleeyahay doorkii loo baahnaa ee taabagal ahaa fikriyan may qaban waxaanu leenahay wasiirada hore halala xisaabtamo lacagtii abaarahay la tageen dib u dejintii bay la tageen dowladda waxaanu leenahay halala xisaabtamo maxkamad ha la soo taago nin walba xisaab cad oo uu isbaraxo ayaanu ka rabnaa aragtadayda wasiiraday hore ee isurursaday ee dee sidii jamaadood yidhi guriga baanu nahay waxaan anigu odhan lahaa kolley dee saddex xisbiyaa dalka ka jira xisbi afraad ma jiro haddii dee xisbi afraad jirana dee somalilan may dooran dee xisbigaa laakiin waxaan leeyahay war ku biira guushii allah keenada muuse siiye
ku biiro xisbiyada saddexda xisbi kala raaco ee iska soo sharax hadii halaydi ku jiro. Cabdillaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Arial, Burco.